markii reer quraysh la jabiyay oo tiradoodan aysan waxba u tarin waxa ay ku laabtay makka al mukarrama isla waqtigaasna xaaska abu sufyaan oo la dhahay in hinda waxa ay joogtay gurigeeda waxa ayna ogaanaysaa wixii dhacay waxa ayna dareentay xanaaq aad u daran waxa ayna ku dhaaranaysaa inay dili doontana xamsa oo ayna ka arsan doontana dilkii uu dilayna aabaheeda iyo walaalkeeda abu sufyaan waxa uu bilaabay inuu diji maadaam asaga uusan ku jirinna dagaalka ee uuna la baxsadayna ganacsigiisa waxa uu ku dhahay qalbiga deji anaka ayaa markale weerareen oo ka arsan doonanne saacadaasna qorshe fiican ayaa degsan doonaa waxaana awoodi doonaa inaan ka guuleysano waqtiga kadibna wixii arkaysaa mid ka mid ah adoomada oo lehna gamis fiican waxaynu u ballan qaadaysaa inay xoreyn doonto oo ayna sii doontana dahabkeeda oo dhan taas beddelkeedana inuu usoo dilana xamsa oo ahayna nebiga adeerkiisa intaas kadibna waxay ogaanayaan muslimiinta inay gaalada isku diyaarinayaana dagaal kale mid ayaga ka mid ayaana soo baxay si uu usu ogaadana tirada gaalada markii uu soo laabtana waxa uu dhahay tiradooda waxa ay ka badan tahay 3,000 waana intii dagaalkii badar ay ku galeen in ka badan muslimiintan waxa ay bilaabayaan inay isku diyaariyaan dagaalkii labaad ee la galayaana gaalada kaas welibana loo baxshayna dagaalkii uxud ciidamadii gaaladana waxaa soo raacdayna hinda oo ahayna xaaski abu sufyaan meel fog ayna ka istaagaysaa ciidamadu waxa ayna bilaabaysaa inay farta ku taagtana xamsa si ciidamada ugu dhex aqoonsada uuna u dili karo ugu dambeyntiina dagaalka ayaa bilaabanayo labadii ciidan aad ayay isku laynayaan waxjana keliyana wax u rabayna dilka xamsa ilaa markii dambe uu ku helayna fursad wax uuna bilaabay inuu ka faa'iidaystana mashquulka uu ku jirana xamsa meel fog ayuuna dagaalka ka istaagay isagoo warankiisa ku soo aadinayana xamsa dhinaciisa ugu dambeyntiina waa uu ku soo ridayaa wax uuna ka gelinayaa caloosha ilaa markii dambe uu ka dhintay hindan aad ayuu farxisaa maadaama ugu dambeyntii ay u argudayna aabaheed iyo walaalkeeda inkastoo tirada gaalada ay aad u badneedna maalinkaas waxa ay muslimiinta awoodeen inay waajahaan welibana si awood ah dagaalkana kalabar markii uu maraayo gaalada waa la jabinayaa ilaa markii dambe ay ka carareen koox ka mid a ciidamadii muslimiinta oo buurta kor saarnaayeen calshaan si muslimiinta ay ugu difaacaana dhabarjabin ayaa hal mar waxay arkaa ciidamadii kufaarul quraysh inay fakadeen ayagana waxa ay go'aansanayaan inay kasoo degtaan buurta si ay u gurbistaan hantidii ay ka carareen reer quraysh oo khaniimada ahayd qayb yar oo ka mid ah ayaana buurta ku haraysa inkastoo nebiga uu dhahayna ha kasoo deganina wax kasta oo dhaco laakiinse hadalka nebiga waa ay khilaafeen saacadaasna ciidamadii kale ee gaalada ayaana ka faa'iidaysanayaan oo hogaaminayana khaalid bin waliid dhabarka ayuuna muslimiinta ka jebiyey gadaashood ayuuna wax uu u imaanayaa sidii dabeesha oo kale maalinkaasna ciidamo badan ayuuna ka dilay waxaana ka mid ahayna kii calanka u sidayna muslimiinta muscab ibnu cumayr ugu dambeyntiina khaalid waxa uu awooday inuu guusha usoo hooyana reer quraysh asagii abu sufyaan ayaana wixii aadayaa nebiga xaggiisa kadib markii qorshahooda uu u fulay waxa aynu ku dhahayn sayidina maxamed calayhi salaatu wasalaam dagaalka badar ayaa guulaysatay uxudna anaka ayaa kaa guulaysanay sidaas ayaana sharafteena kaaga soo ceshanay nebigana waxa uu ku dhahaya kuwii naga geeriyooday waxa ay gelayaan jannada kuwii naga dhintayna waxa ay aadayaan naarta maalmooyin kadib guuldaradii ee muslimiinta ay ku guuldaraysteen dagaalkii uxud calshaan si ay ugu dawaafaana xajka waxaana ka hor imaanaya fardoole uu hogaaminayana khaalid bin waliid waa aynu usoo dhowaanaya calshaan si ay ugu naxsadaan intaas kadibna waa ay ka tegayaan galabtii markii la gaarana waxa uu imaanaya suhayl ibnu camar oo ahayna qadiibkii iyo aftaankii quraysh waxa uuna la fadhiisanayaa muslimiinta asagoo ka saxiixayana heshiiskii sulxulxudeybiya kaasoo welibana muslimiinta ay kula heshiiyeenna 10 sano inaysan qofna kasoo islaami karin xataa haddii uu islaaman inuusan u tegi karin uusan ku biiri karinne qofkii gaalooba ee ay ku imaadeen inay aqbali doonaan ayna soo dhaweyn doonaan intaasna ee amni uu ka dhexeyn doona aysan isdagaali doonin labada qolo bilaan aad ayuu farxaya waxa uuna ku dhahaya sayidina maxamed waxaa suurtagala inaa ka faa'iidaysano muddada heshiiska uu socdo oo aan ku faafinana diinta islaamka meel walbo ugu dambeyntiina waxa ay bilaabayaan muslimiinta qorshahooda wax uuna nebiga u kala dirayaa fariimo boqoradii adduunka ka tilinaya xilligaas isla waqtigaasna saxaabada qaar ka mid ah waxaa loo diray dadka inay ugu yeeraana diinta islaamka oo ayna baraana qur'aanka kariimka iyo axaadiista nebiga ilaa maalin ay muslimiinta ee kadis ay ku noqotayna khaalid bin waliid oo u imaaday ayaka oo welibana ka dalbanayana inuu ku soo biiro muslimiinta ayuu nala fadhiisanaya waxa uuna qirayaa shahaadada habeen habeenada ka mid ahna qolo ka mid ahna kufaarul quraysh ayaa waxa ay u imaanayaan muslimiinta ayagoo jiifaan oo ayna la dagaalamayaan sidaas ayaynu ku beriyeen heshiiskii sulxulxudeybiya abu sufyaan oo cararay ayaana maalinkii xiga imaanaya isagoo welibana ka raali gelinayana sayidina maxamed wixii dhacay waxa uuna ka dalbanayaa cafis xumaantaasna aysan xumaan ugu gudin wuxuuna fahansiinay inaysan rabin inay buriyaan heshiiska laakiinse qofna ma rumaysanaysa hadalkiisa xataa khaalid bin waliidkii u dhowaay ma dhagaysanayo maxayl waxa uu hore u ogaana dhagartiisa saacadaasna abu sufyaan waxa uu la yaabay khaalid bin waliid inuu la joogana muslimiinta uu islaamayne intaas kadibna muslimiinta waxa ay bilaabeen inay diyaarsadaan ciidankoodii calshaan si ay u aadaana maka oo ayna u furtaan gaaladii ka sartayna ee u qaataan maxayl markan ayaka ayaa bilaabay dagaalka muslimiinta intii isdiyaarinayna waxaa kadis ku noqonaysa abu sufyaan oo markale soo laabtay waa uuna islaamayaa maalinkii xigayna rasuulka sallallahu calayhi wasalam waxa uu u dirayaa ciidamadiisii ayagoo tiradooda ee aad u badan tahay magaalada maka al mukarama waxa ayna ugu dambeyntii muslimiinta gelayaa maka reer makana markii koowaad ee arkeen ciidamadii muslimiinta waa ay kala carareen wax ayna isku soo xireen guryahooda muslimiintiina waxa ay bilaabeen inay ku wareegsadaana kacbada welibana dhinac kasto ilaa markii dambe uu ka galayna kacbada dhexdeeda waxa uuna bilaabay inuu jabiyna sanamyadii ku dhex jiray muslimiinta oo dhanna waxa ay bilaabayaan inay ku dhawaaqaana shahaadada iyo takbiirta allaahu akbar allaahu akbar bilaalna waxa uu fulayaa kacbada korkeeda asagoo weliba
ان ادم اي ادنكي رسولك وامري ولبن عيدو قالذي كلا اي كفار القريش اي كلح جران مقالدة مكة سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام وحو بلابا ان او قد بيجو وحو نعودكي سئاتك ومعان او كلها يانا وحاتين دماتين حر وان اسكنكي عافيي وحو ان او شيقا انو سن واحد قال او سن كدح دعينين مقالدة مكة المكرمة مادام اي تهينا ميل داهر سن انت اسكد بن نبي عليه الصلاة والسلام وحو نولانا يا وحو ان اركا مهمة دي الله او اصو دري اني ارو موذي دينتي اسلام كان اي قارتين ميل كستو او اي نكوفا في سلولك ودن وقتيا سن رسولك الله وحو درمي اني قريدي سي سو دواتي دادك ايونا الهلي اسو اصو جيدين اي نقود بدي سكوتين تا وحو نقود هيا وحان ايدين كاكتاك يا كتابك الله او ايدين كسو دجيي كاسو بوليبان نور اي هداي ايدين اه نبيغان صلى الله عليه وسلم مركي سكرات الموتك او كسو حاضري وحو دلبان ان لقيين قريق عائشة وحان اصو قليان علي بن ابي دالب اي صحابك لي واي حنباريان دادكان واي فيرين اي نبيغ او لسيدو اد اي نقو الوليان رسولك الله او او اهين امام كوذا اي نبيغو ذا او دنبيتين وحا لقيني يقولك عائشة اصغو رهاي لا اله الا الله قيرد واسكرات عائشة نوحا اله دي وحان دريمي رسولك انو لمنايو مسجدك نبيغ نواء بوحي دادكان عدكو ذا اوين تاهن وحا كمغلا يقولك ايقا اد اي نوحي اوغو عبسنايين رسولك الله وحو رهاي عليه الصلاة والسلام حاواي عدكان امغلايو مركي لوشيق اني دادك اصغو عبسنايان وحو رهاي اوغو شبهان بيه اه انت اسكد من رسولك الله والا صوحين باري وحان لكيني منبركا دادك او نن نواء اي اموسين رسولك نوجيقيس اي فيدي وحو نكو رهاي دادو وحا ليشيق انا اي عبسنيسين وقادن ميش اكو كل مين وواديق جنة كو يالو ما اهان حالكان والله انيق ما ايدين كغبقا يا فقري لكن سوحان ايدين كغبقا يا ادونك ان لا ايدين فورو سيدي كو ايدين كهوريين اي ايدين هلاكتو هلا ادون اي وحو كو رهاي كلا دورا ادونك اي انو اساق لكلمو ادونك نوحا او دورتي رفيق الاعلى صحابة نشي ما اسن كفهمين هذا الكيسة ابو بكر او كلي ايانا فهمي وا او سو استاغي ابو بكر وحو نرهاي نفتي ذا هل وقو فرت رسولك الله دادكين وحا اي بلابين اني اموسيان ابو بكر الصديق نبيغان وا او حناقي وحو نرهاي ور ايغا لحظة صحيب كيغا مجر قف ايدين كميد اه او فضل ايغو له الا وحان كسي ادونك ابو بكر فضل جيسان ما اوذين انا قدو الله ايان او داي انو اوال مريا ايغا لحظة صحيب كيغا البابدو رن والي حري الا البابك ابو بكر الصديق انت اسكدي من نبيغ وحو نرهاي دادو قفكي ان وحو جيستيها ايغا ارصدو هل مر وحا استاغا ميد كميدا صحابه او لدهان عكاشا وحو نرهاي اني رسولك الله وحا ايغو مدي دغالكي بدر اوشا صففك كسيميسي علوش ايان اي حنو جسي مالنكاس وحان ربا انا كا ارصدو نبيغنا صلى الله عليه وسلم اسغو سكرات كهاي اي وحو بلاب انو فيدن علوشيسا وحو نتاغناين منبرك وحو نكدهاي ايغا غودا حقاغا صحابيينا مركي او دواداين رسولك صلى الله عليه وسلم وو كوبوداي علوش ايو نكشوميي اسغو وليبنا اوينايو انتس كدي من رسولك صلى الله عليه وسلم وحو دهاي اسغو خطبينايو الله الله بالصلاه انت اسكدي من وحو دهاين قرابده حريريه حاسسكينن الله اوغو بقا حوينكن وحا او دردارما يا خير ددو انيغنا وحان اهي بشر هنا الى دخمنا سيده نصارده اي اولا دقانتين عيسى ويلك مريمو انيغ وحب ما انفعي كري منا ديبي كري انت اسكدي من وحا او بلابي رسولك انو او دعيهنا مسلمين تا مركي او دمييينا وحا او دهاي ددو ايغا غارسيه سلانته قف كاستو اي روميه او كميد اهنا اومديده او غداشيده ايمان دونو او انن اي اركين الا قيامه لاغا غارو وعليك السلام يا رسول الله واين سو غارتي سلانتهادا قصدادنا سيده كلا واين سو غارتي واتن هدرتان الله او دوانينا نفافينتا سيرادادا صلى الله عليك يا رسول الله وحي دهدي هويده مؤمنينتا عائشه نبيغا صلى الله عليه وسلم ايا ايسو غلي مدخيس ايونا دبتي اي ساراي وحانا لو سو بدغي انو كلا دورتنا ادونك يا اخيرو وحو ندورتينا لكلنكا الله وحا دهي والله ندورما اي انو نلا سي جوغو غعنتيس ايونا كر او تاغي اسغو مرغسته كو تاغاينا سمدا او دهاينا لا اله الا الله لا اله الا الله ان للموت للسكرات الا مركي دمبا غعنتيس اي كدعدي مدخيسن او عسليين جيركيغا وحان اوغاده انو دنتي ددكو دنا وحا اي بلابين اني اويان الا مركي دمبا ابو بكر الصديق او سو غلاي وحا اون دهاي صاحبكيغيو مخا كا قرخ بدن اديغو نول اي اديغو دنتي با بيش مركي اي كو بيغنين 8 يوليو سنهكي 632 وحا غيريوداي سيدنا محمد او اهاينا كان اوو شرفته بدناينا انتو الله ابو راي او دن بوس اهان اوو سريهي وحانا جيرين دد بدن او كميد اهاينا اتباع دي نبيغا او ان رميسانينا انو دنتي وحانا دح استاغاي ابو بكر الصديق وليبنا مسجدكي رسولك هورتيسا وحا اون ددكو دن كو دهايا قفكي محمد عابودايو محمد وا او دنتي قفكي الله عابودايو الله وا من نول ان ديمانينين الله هي دعوده دمستر ند لهايو اي سلادي لوغايي سي نبي محمد درجدي اوو سريسي اي دواشهاغا اي فضليغاغا كان سو سارنا بوسكي لمهدي اي اد يو بوهداي اسغا اديغنا متيد الله ميد كبخايا بلانكا ونن حريسنا سيدنا محمد الله كون حريست رسولك الله امانتي لوغو ديباي وا غودتاي امدينا وا اونستهيساي الله نحنا لكاسو
saaraya Sayyidina Mustafa عليه الصلاة والسلام.